madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee somaliland mudane muuse biixi cabdi oo lagu doortay deegaanada somaliland madaxweyne ayaa shacabka deegaanada somaliland xisbiyada hay-adaha amniga iyo madaxda tartamaysa intaba waxa uu ugu hambalyay doorashadii ka dhacday somaliland oo ay ku guuleystay muuse biixi wuxuuna xusay inay u dhacday si dimuqraadiyad leh oo sumcad iyo sharaf ay ku dheehan tahay madaxweyne farmaajo ayaa yiri waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xisbiyada iyo musharaxiintii ku tartamay somaliland sida dimuqraadiyadda ahayd oo ay ku tartameen waxaana si dhow ula socday hannaanka diiwaangelinta ololaha doorashada iyo codbixinta oo dhammaantood ay u muuqatay ilbaxnimo iyo isku dulqaadasho siyaasadeed madaxweynaha la doortay ee somaliland mudane muuse biixi cabdi waxaan u ballanqaadayaa inaan kala shaqeyno dardargelinta wadahadallada u dhexeeya somaliland iyo soomaaliya si aan u soo celinno kalsoonida shacabka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu rajeeyey madaxda cusub ee somaliland inuu eebo u fududeeyo howlaha loo igmaday iyo sidii ay horsadu noqon lahaayeen waayaha cusub ee u bilowday soomaaliya oo iday maxamed xuseen axmed bulsha tv muqdisho